halkani waa RTN. Kulan kuna soo dhawaada barnaamijka Eaglan Show oo dabcan habeen walba oo xilligan oo kale 8 habeenimo aynu hawada ku kulanno. Barnaamijku sidaan horeba idinku sheegnay waxa uu taaran yahay ama waxa uu gundhig u ama waxa saldhig u ah inta fanka uu la xiriiro abwaan iyo qoraa iyo cid kasta oo fan iyo suugaan hoos tagta. Sidaan hore idinku sheegnayna fanaan kaliya malaha qof kalena barnaamijka malaha qofka ugu yar iyo ka u weyn iyo kii weligii fanka ku soo jiray iyo kii maanta soo gelay iyo kii hal hees wata intaba diyaar RTN ayaa u ah iyo dabcan barnaamijka Eaglan Show inaan halkan aan ku soo casuuno. Toddobaadkan hadaba barnaamijka waxaa igu martiya marti yaroo culus baa igu martiya. Inaan fanaana igu martiya yaroo fanaana aan rabno inaan anagu soo saarno oo fanaana ayaa igu martiya maadaama aan fanaaniin aad u fara badan aan wareysanay maanta inaan yar oo haddana fanaana ayaa igu martiya Ghosty baa la yidhahdaa kusoo dhow walaal barnaamijka Eaglan Show. Aad iyo aad u mahadsantahay walaal. Ma filinayn maalin dhici doonto oo saan aan Eaglan Show soo ag fariisanayo. Farxad aad weyn ay tahay. Waxaan dhihi lahaa wiilasha badan oo dhalinyarta oo Isili iyo adduunka meel walba ka joogaan, to never lose hope. If aday tan possible noqoto maanta, waxaan possible ahayn uma malaynaa inuu jiro. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama show aan kasoo qayb galay. Heesaygana waa heeso badan oo dhalinyarta hadda waqtigan jira aan heeso. Oo soo baxday. Magacaaga waxaad igu soo gaabisay dabcan Ghosty, bal magacaagu saddexan ay sheegay aabbahayahooda kula baxeen. Waxaan lahaa Suleyman Maxamed Samaale. Suleyman Maxamed Salaame Samaale. Okay, maasha Allah, magacaaga waa magac khatar ah. Marka go xaguu magacan inaga soo galay yaray. Ghost wuxuu ka soo galay waa iska nasiib badanahay. Marar badan oo dib igu dhaca jira kasoo aad iyo aad ha. Ilaahay iska jecel yahay qof oo niyadeedu muhiim u dad badan aad jecel dad badan ay nacay baa dhigi kara xitaa. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Ghosty wuxuu ku heesaa afafka wuxuu ku heesaa English buu ku heesaa Swahili buu ku heesaa Somali buu ku heesaa dabcan caawa barnaamijka Eaglan Show wuxuu inoogu qaadi doonaa oo inoogu heesi doonaa heesaa Swahili ya heesaa English iyo heesaa Somalia. Marka waxaan ku yiri halkan baad ku dhalatay adigu? May, waxaan ku dhashay Somalia Buuram magaalo dhaho. Reer Burma tahay. Waxaba tahay hooygii fanka iyo aqoonta Soomaaliyeed. Magaalada Burma la yiraahdo waa hooygii aqoonta iyo fanka. Reer Burma ku dhalatay? Burma ku dhashay laakiin kuma soo korin qabtii markay dhacaysay waaye. Saa markay la yidhaahday. Qabtii waa taariikhdee. Wallahi ma sheegay waqtigay tahay laakiin. Ma adiga yani waqtigan xilimaatimi. Halkan Kenya. Kenya waxa imaanay 1996. Maashaallah aad baa u mahadsan tahay. Waxay tahay markii kugu horeysay ee aad dabcan soo horfadhiisatay tirahayd wareysi baan bixinaya iyo heesaayga soo bandhigaya mise marar hore ayaad samaysay? This is my first time. Hayaa shoogan saa u weyn ma filinaynin wiilasha dhalinyarta kula shaqeeyaan service fiican aan siin jiray. Sey ku soo heshay markaa inaad maxay haytay barnaamijka aan xiriir yeelano oo aad studio iigu timaadid oo barnaamijkaas? Nasiib aan dhihi karaa. Nasiibkayga aad iskaga fiicanaan ku dhahay markoodba. Wiilasha Maxamed Maxamed Xuseen meel la imaada ka shaqeeyo aan isku baranay aad wii weydiiyey wii wareystay maalmo maqlay ninkan fanaan waaye heesay markuu gadaal u fiiriyey
وداي وريا عالمتي ذا كلمة كسوة عن حلو الكلام كسر كسوة كسوة حلو الكلام كسوة هلاي هذا هو مهتمين وطاي هست وجوه رئيسة عن ربو إنه جوستي أبرامش كعاون وجود أفرو طبعا وهس المقالة أو دوبن هست بدن أي عاون نقال دونا لايف نو نو قاد دونا إن إنجليزي سو حلو كاتش عشين أفكي سأيو نو قاد دونا لكن waxaan rabaa balhaysta barnaamijka aan caawinno ugu dafurayo ee aan jecelahay inaan fanaanka da'da yar ee aan barnaamijka caawinno ugu martiya aan ku dafur wax liya feefa ee tabaan heestan waa muqaal dubay muqaalkaasan rabaa inaan inagu duweeyo dawasho wanaagsan Manjotia zipotikani Yama ni ghost Eke eni baharia nimetoka Somalia yeah. Mimi mharamia ninapenda shikilia Veve kama kawa veve Full handas veve Tutachana veve Tuchanuke veve Eni baharia nimetoka Somalia yeah. Mimi mharamia ninapenda shikilia Veve kama kawa veve Full handas veve Tutachana veve Tuchanuke veve Maisha ulaya na veve tam tam Usipojua faida au tafanikiwa Maisha ikiraruka na veve jakauka Maheto akijitoa kitepa tutafieka na bado tutagawa Nagwa kama kawa teremisha na kahawa Buruka kamba wachunge usije pagawa Mini yule pirate pirate kamile Mimi mtu mstaili mstaili kijangu nina Spendi Baby fat Fatuma na alimo na ni fit too smart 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 Eke eni baharia nimetoka Somalia yeah. Mimi mharamia ninapenda shikilia Veve kama kawa veve Full handas veve Tutachana veve Tuchanuke veve Eni baharia nimetoka Somalia yeah. Mimi mharamia ninapenda shikilia Veve kama kawa veve Full handas veve Tutachana veve Tuchanuke veve Na kuchana tutachana hadi tuchanuke Na kutema tutatema hadi mdomo unuke Waras, Woria na Sofia mambo sumu Kuchoma anachoma na kuchana anachana Tusisinzie tusilale kwani veve ni dawa Bahati ya veve mbaite ni karibu Garisa na wajia kuote tumefika kwa kilisha tunawikana Bado tuasikika furaha ya Woria ni kuchana na kutema Furaia maisha kama meja Maisha ulati Tusipende madawa Eke eni baharia nimetoka Somalia Lia. Mimi mharamia ninapenda shikilia Veve kama kawa veve Full handas veve Tutachana veve Tuchanuke veve Eni baharia nimetoka Somalia Lia. Mimi mharamia ninapenda shikilia Veve kama kawa veve Full handas veve Tutachana veve Tuchanuke veve Taksin itafura mbaka wastuke Na macho itatoka mbaka watu hepe Mkorofi wa veve acha ni kupetiriki Tuko mtumbili kuchana veve tuko fiti Tuko huko down tuko juu ya mafiti Veve ni ya handa si adi ya riziki Wazimu zikipanda lazima kwena mziki Veve tunachana design ya mafisi Hii game hautoboi sisi ni machizi Veve mfukoni tumedunga ki ofisi Wase tuko juu kamti ya mnazi Wase tuko juu kamti ya mnazi Eke eni baharia nimetoka Somalia yeah. Mimi mharamia ninapenda shikilia Veve kama kawa veve Full handas veve Tutachana veve Tuchanuke veve Eni baharia nimetoka Somalia yeah. Mimi mharamia ninapenda shikilia Veve kama kawa veve Full handas veve Tutachana veve Tuchanuke veve Represent Islam waatay aan halkaas kaga soo noqono heestaas dabcan aan wada daawaneynay iyo muqaalkaas quruxda badan ee Salmaan Maxamed Somali oo ino qaaday oo ghosti ghosti u yiri ay yani ghosti magacaas ghosti aan anaga u yiri fanka aan ku soo galay en waxaan rabaa markii la soo dhawaan ku leeyahay barnaamijkan waa ku furayay asxaabta inta kale ee xataa muhiimad wuxuu furayay qof kasto fan jecel oo muhiim inaan deeka atraahid aad baan u mahadcelinayaa sababtoo ah barnaamijka waxa loo sameeyay fanaaniinta oo kaliya inay markaas heesooda ku soo bandhigaan en waqti khaadirkan maxaad ka shaqaysaa waqti khaadirkan waxa ka shaqeeyaa meel oo shax macaan loo gadaal gabar aad iyo aad u fiican intan ka salaamaa Zainab Allah aad ii soo dhaweysay aad ii gacan qabatay oo wiilashaada barneeba intay keenan igu soo xariirisay marka
يعني شقادات قبطها محيطها خاصة خاصة وحواي ميل أو شيشد واي ملاحظة ميل شيشد لوعبو ميل شيشد لوعبو كاستو مغاسو لويني سيدي روانا لويدينا سافيسكا يعني يعني تبقى صرصرتا شيشد القلقطاي دوكا صرصرتا مر ساسواي مر دادكا ويديني ويل نلاشق يا جيران وايكا دبكا سارين ani gud oo tiga maxaniga qaldan si waxniin aan wareysana sax marka in marka shiishada yani adabka saarisay maxaad kala kulantaa ilaa sababta dabka ay waxa sidoo markii ku fiican yihiin ee sarsaaran aad iyo aad dib badan aan ku soo maray marka kuwaad markaan ku cusbay waxa igeeyay waligeey ma jeclaan shaqo aan meel joogo shaqo markaan iska dhaafay waxaan jeclaan shaqo kalena radio arki dad badan oo yaqaan meesha igu yaseen okay nan didid kiga raadsana ma jecelina qof weydiisto 500 shilin ama 500 shilin waxa ay dhaamtaan oo dab saaro ku gubto walaacteed yar ka helo intaas marka in aqabado badan baad kala kulantay dabcan laakiin waa laga baxayaa aad iyo aad laga baxaa waxa waqti waa duunkan waqti farxad ah jiraa iyo waqti adag waqti adag soo maray waxa una ka bartaa aad ugu faraxsanahay maadaama meesha soo maray to give me humbleness waxay dhigta qof oo degan qof waxay dhigtay adkaysi leh ilaa waa lagu caynaya waxyaabo badan la kulmaysa aba oo mahadsantahay walaal waxaad iga wartaa reerkii meey family-kayga badan hooyo aabo Mareykanka jiraan walaalay qaar Mareykanka jiraan qaarna Kenya intaas la joogna marka yacni hooyo iyo aabo Mareykanka jiraan maxaa marka sababay inaad nolosha adag soo martid oo aad ila halkaas ka dhigtay nasiib wanaagi qof aad u nasiib badan ay the same time aad u nasiib xun aanu hooyo aabo oo kula jira responsor ayaa dhacday inaad dhaho no I'll make my own decision hadhay may aabo yani waad ka hareysay waad ka haray ha waliba chance ku adalaysi meel ali fariisi wali waraystay maxaa sabab ay kama kula mayan dhahay ana inta raba madama fankan ku jiray waagaas oo ii fiicnaa waqti fiican ii ahayd oo ka dhinaca Kiswahiliga saas darteeda ayaa uga heray marka kadib yani reerkiini dhamaa ee family-giini dhamaa ee Mareykanka u socday ee responsible lagu qaadiyay fankaas aad ugu hadhay inaan meel isku soo saarto fanaan aan baxay noqotid of course that saas darteeda ayaa u joogay marka maxaa dhacay kadib markii aad ka hadhay reerkii markay tageen maxaa kugu dhacay waxyaab aad u adagaan bartay hooyo aabe inay muhiim yihiin aan bartay qof walba banaankaas jooga waxa uu sheegayaa hooyo aabo taladooda maalin walba raac haddii raac weeyso waxyaab adag la kulmay hadda qof adag tahay waa kasoo bixi kartaa laakiin qof adkeen hadda tahay suxun ayaa uga shalaynaysa marka reerkii yacni xirirkii ku jireen miya gabigaagaba waa ay xirirkii ku gooyeen may way xiriiriyaan ana xirirkayga badana googooyay mooyee aad ay xiriiriyaan aad ay jecel yihiin hooyo aabo aad inta ugu salaama waa labada qof oo kaliya dunka uu jeclaa dhigi karo maanta waxyaabo badan isoo bareen aad iyo aad waxa ugu macnaa ma ku soo caawiyaan oo ilaa ma ku caawiyaan way caawiyaan ha way soo caawiyaan ayaga kirdeeda dhiibaan ayaga dharkeeda dhiibaan ayaga cuntadeeda dhiibaan laakiin ana shaqo jecel oo rabaynaa waa aad marka adaa naftaada u jecelnaad maxay waa tahay aad ba u mahadsantahay nololaha adag waa laga baxaa mar qof kuma waaro mar unbuu ka baxaa waxaan rabaa inaan bal dhanki heesaha aan u noqono inkastoo arintaad iga sheegay aad ii sheegtay wallaahi ay qiiro gelisay xoogaa xoogaa qalbigayga jilicsan oo waxyaabaha qaar moogtahay marka waa tahay aad ba ugu mahadsantahay waxaan rabaa heesta ku xigta inaan soo qabto deeqo digel waa heesta qaar Soomaaliya gabdhaha Soomaalida waa heese oo degan kuwa khaylada badan ma aha gabdhaha aad u degan ayaa u qaaday waxaad jeclaa nolosheeda xolbo qaadaya oo ina qoro gabdhaha waxaad u qaaday miyaa bila buuqa bila buuqa baad gabdhaha aad u degan xishmada badan ayaa u qaaday haye marka heesta bal ayaan af Soomaaliga ma qashii horta si aan codkaaga of course waxa way har gabir ay hayaa laakiin waan ku yar qaadaa alla deeqo degan adaanku doortay dooxiga batahay anna waan dadaalay wax badan macaan kaligay dulqaatay damacay xishood adaan ku daayay wax saasoo kale ah waay kiis yaro raabno ku xigtaa koraska intaas ah markaad inaan deeqan dheeda jeclatay miya u qaaday inaan deeqan dhaam jeclaan laakiin heesta una deeqo magac un magac Soomaaliyeed ma duumi yahay marka wax jacayl ku jiro inaan taas ma jiray waa adaa iska hablaha Soomaaliyeed waa heesay
وتهي مركلة هاست كلا عن برامج كا أو قصة قاضنا إنه فنان كا دا دير سليب عن محمد صمالة طبعا وكل شيء مجال دا بورمي هو يجي فنك يقط عن عاو برامج كا يقوم مرتي أو حلكن عاو إلى فردية مركلة بالهاستاس عاو دا طاور عن ود دقي سنة Aramia Nation Yaman the Ghost Ala deho degana dan ku doortay doxiga batay ana waan dadalay wax badan macaan kaligay dul qaatay damac shood adan ku dayay aashaq maay bari aanu barbarin dandoon ista macaan ku dalay dadha hada joogto ma adan ku doortay dhaga waan macaan ku dhaashtay ala deho degana adan ku doortay ويغا بطايا نوان تدالي وعبضا معان كاليجي دول خاطي دمع الشوت اذان كوداي عاشق معي بريانو بربارين دندون استامعان كودالي دادها دجوكتون اذان كودورتي بيهاقا وعان معان كوداشتي We swimming, we smoking, we drinking We living, it's like we pimping Champagne's in bowl, just fizzing Light scandal on news, we buzzing Everybody, everywhere, they dabbing Baby, they're looking so, so stylish All my life wanna live so lavish Forever, me and you, no aging Mistakes you ain't make, you can't tell it We be legend for real, no stories No copies on us, just blueprints They're so unique like fingerprints Smelling so fresh like double mint Flows on point, tight double joint We ain't sleeping, it's life you enjoying We ain't sleeping, it's life you enjoying Ala deho degan adan ku doortay Doxiga batay ana waan dadalay Wax badan macaan kaligay dul qaatay Damac shood adan ku dayay Aashaq maay bari aanu barbarin Dandoon ista macaan ku dalay Dadaha dajoogtona adan ku doortay Dhaga waan macaan ku dhaashtay Ala deho degan adan ku doortay Doxiga batay ana waan dadalay Wax badan macaan kaligay dul qaatay معشود اذان كوداي عاشق معي بريانو بربارين دندون استمع عن كودالي دادها دجوكتون اذان كودورتي بهاقا وعن معان كوداشتي دفنت عاشق معان اضافتي روحي دخاخنا اذان كومودي هاوين اذلتان اركودي ذهب لمودي حو افتيمي قرح ذا ارورت دول كسو ابارتي ايغو شعل سيدي دايمان كوكالي وفانت عاشق معان ادافتي روحي دخاخنا اذان كومودي هاوين اذلتان اركودي ذهب لمودي حو افتيمي قرح ذا ارورت دول كسو ابارتي ايغو جعل سيدي دايمان كوكالي على ديخو دقن اذان كودورتي دوخي قبطاي انا وان دادالي وحبدا معان كاليقي دول خاطي مع الشوط اذان كوداي عاشق معي بريانو بربارين دندون استمع عن كودالي دادها دجوكتون اذان كودورتي بهاقا وعن معان كوداشتي على ديخو دقن اذان كودورتي دوخي قبطاي انا وان دادالي وحبدا معان كاليقي دول خاطي مع الشوط اذان كوداي عاشق معي بريانو بربارين دندون استمع عن كودالي هذا جوكتون اذان كودورتي بهاقا وعن معان كوداشتي وتهي أن هالكاسي كجسر نقلنا دق دقن هس والله معن بتحبلها الصومالي دو قادم ميل كستي شوكان إلى هاي هكو شرف كروات كل شرف تحبلها الصومالية أدي أدي وبدل ما صورة إن شاء الله مردو وما خلي مقالة إن يا موسيقى يو إلا إريدة يا موسيقى يسات كل هلا سوا لك تيا كعوي يو أرنت أصبر لك لي تن هذا الصومالي وكلا ولا أدي أدي صاحبه ونهني أدي سعدي oo abd khadir la doon oo ereyada ku sameeyay oo ereyada soomaaliga dhinac ay sameeyay dhinac arabka ingiriiska ana qortay aan yaa soo saans ku aqfadin oo laxanka ay ku saaray laxanka asaga ii saaray wali wuxuu ku magac dheeriyay macsaro aad iyada saaxib ku salaamaya wiilka sayu saacadeen en yaa dabeytana maxay heen ku tumay muusiga waxa ay tumaynin qubits la doho aan saaxibanahay for long time oo adoon waaye waxa laga helaa dhinaca river road otc uu ka shaqeeyaa meesha office ku leeyahay producer waxbarashadaadi iga waran waxbarashadeeda primary school intaan ku dhameeyay high school intaan ku dhameeyay aad iyo aad wax ma jaamacadaan bilaaway laafu dhaxa uga tagay maadaama music and I was so interested in music
marka dhaxan uga tagay laakiin insha Allah marka serious noqon aan ku noqonaa insha Allah temusiga waxaan ku uray adduunyadii ba soo ka inaga reebay oo family-gaagi ka reebay oo mareekankii lagu qaaday ka reebay oo jaamacadii ka reebay yaa kugu shubay filinkan muusiga ah ee maskaxda ayaa kaaga shubay oo ku muusiga waxa ku shubnaada waan ku soo dhaxkaray waan ku soo dhaxkaray isma dhihin reerkiina miya reerkiina ha fanaanin baa wax isku tiin aad iyo aad abtiga Cusmaaneeto aad iyo aad inta ugu salaamaya abtiyaaladeeda dhan muusigay tumi jiray waagii hore oo Soomaali joogay ha iyaga kamid magacyada Cusmaaneeto Cusmaan Haaji Mungani kuma gacdeeray ha aad iyo aad wuxuu joogay sagaxda Kenya oo waqti badan waaga fasuxiliga soo saaray sidii heesta Vivo kale u dhigi jiray waxaan iska dhaaf oo ku waqti beelaysa fanka Soomaaliga soo gal annana waqtigaas ma xorin karin maadaama inta ku soo koro ku soo bartay afsan qodan soo xiliga marka yaani hiridhiti waxaad u leedahay ba fanka hiridhiti u leedahay yaa background okay waxa kaaga si daran hiridhiti qofku isagoo fanka u leey dhimale qofku hobby bul ahaan kara wax wa jeclaan karaayo waxaas uu jeclaa laakiin waxa jirta de wuxuu maskax waxa kugu jirta adduunyadii waa muusig been markaad yareed ee aad yareed yad la soo kortay yaani mod wax la soo kortay ciyaalada raabka iyo dad meela laga heesiyo xiyaab noocaas ah sababtoo waxaan rabaa inaan ogaado muusiga waxaan ku maskaxda dhankaaga shubmay ee aad noloshii oo dhanba muusigan aad waliba haddana ku sii hanway intay inaad sii wadid of course yaani waxyaab badan soo maray waxaan jeclaanay sheekooyinka aad u jeclaa marka iskuulka dhiganayay waxa dhacday waxyaab badan oo igu dhacay waxa iska qoran jiray kadib waxaan arkay waa primary school 2009 maalna show tagnay eso waxa iska dhigaysan jiray soo xiligan niman joo kali meejal lo maal iskuula tagnay dadka wax idin kana khala korali khala stage kali saare heesti ninka hees aad iyo aad u jeclaad wax dhawriya aad mid qatarata kadib dadka sa marka halka ku soo gaarsan nin meejal lo waxta heesti da veve oo magacay migic ismaal ku tilmaama jira waxa kaaga si daran markii aad adduunyadii oo dhanba meel iska saartay hadal iyo hugun baad kar weeyday ee muusiga kaliya aad qaaday reerkiini maxay ku raadeen reerkiiga kuma faraxsano runtii aadan sheego ilaabtuna kuma faraxsano ilaabtuna kuma faraxsano qaar ku faraxsan ku wiilasha walaalaha ilashan iyo gabdhaha amal midayeer Zainab yaa ku faraxsan laakiin badan hooyo aabo kuma faraxsano iska da markay ku jiraahdeen waad kar weeydeen waxan ku wari waa balaga dhawa waxaan u hadhay ba waa u haray ha iska deelay waa u haray waa taay aad ba u mahadsantahay barnaamijka rabnaa heesahan rabnaa inaan ku sii socono of course een dabcan heesahan ku soo qaadanayna barnaamijka de kulli waa iska kooban yihiin sax een ma jirtaa heesa kale oo fanaaniinta Soomaalida madaba aad bargi hore aad afafka ku heesi jirtay een fanaaniinta Soomaalida ma jiraan heesa aad jeceshay fanaan aad heesiso daawatid aad iyo aad waxaan jeclaa heesi hore aan aad u dhageysan jiray madama abtiyaaladeeda meesha ku waa maqli jiray ko tumaayaan dhageysanayaan waxaan jeclaa camal xawaali aadan heesi sax ma ka taqaanaa albumki tusmo kulli arida uma khaani laakiin waa yara khaana ma yaani ma qaadi kartaa madaba xogaa ma ka qacsin kartaa of course waa qaadi karaa walaal heesta aad ka jeceshay awale waxaan ka jeclahay siisa heesta smoke no beat ka dahay la si fiican u heesa tiyaan smoke ka aslam ya ha aya hadan biyo rachan ega ya ha ed waxaad fashayna oo waad kan dalnaan ku ilaawaya ragi animo ila ani ida shan kogo arhama arhama isir harga ba maanta haya may wa sa harga fuu ma dib malahe harga fuu codku iska subxii wad cod macaanti waa tahay cawaalaha ka soo jeceshay iyad kale la foolan jeclahay heesiisa bal isagana in ma qashii adunko danka ka egan jire mida asto e ba chaayl نفكو هذا الجديد افكو هذا الجديد افكو هذا الجديد اوف كورس واتاي سومااليدو واس لا غرانay fanaaniinta mareykanka madaba aad ku heesid ayan afafkaas waliba de heesaha go aad mareykanka soo bilowday horta heesii kugu horeeyay maxaad iyad ku qaaday afsoo xiliyan ku qaaday madaba aan Kenya joogo ayad ku qaaday afsoo xiliyan aad iyo aad u jeclaa marka fanaaniin ma jira fanaaniin Kenyan oo aad jeceshahay aad iyo aad ayuu waxaan badalay waxaan rabaa fanaan aad heesiisa aad yani aad jeceshoo qaadi kiwore major nil dhahay iyo juwakali madama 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 california madama california agdiginhin saas dirtid
aw khaali chuwakaali waa roolku degan yahay iyo kaali haa halkan uu degan yahay meesha chuwakaal waa fanaan reer Kenya dabcan waxa uu jiraa xidigaha Kenya ku jiraa ee bal heesii chuwakaali waxa ka bilaa heesiisa la dhaho kiyasi okay kiyasi imeni bamba bamba apa tunacheza na maneno ngeli ni ya genge heesiis qaar ka mid ah un waaye waxa waxaan salaamayaan waa fahmiyaa dadkana waa nuu sheegina anagu waa fahmiyaa sax meja landlord heesiis ka mid ah apa heeste landlord waxeeyde usiniharibie siku bana landlord imenifika kwenye koo heesiis ka mid ah kweli jana kuliendaje aje kweli jana kuliendaje aje jo waseniambie kuliendaje ah saa tisa kamili ndo mi naamka naumwa na mifupa nikicheki mlango yangu imefunguliwa lakini kwa nyumba ndani hakuna kitu imeibiwa kujichanganya kujikanganya kweli jana ni nini mi nilifanya kweli hizi madance nilipigwa nganya sina memory manze sina clue na chekid nimesota kwa meza tu ni mablue na kutana na jirani yangu mkamba nikienda luu na msalimia habari mama kwa hasira anajibu utahama mdomo majabu ni nini nilifanya majabu asa kamida heesiisa waatahayn dabcan heesaasi chuwakaali waa nin xidiga Kenya weeyaan de charna weeyaan soo sheegay waxa kaaga sii daran heesta macnaheedu waxay tahay albaabkaad xidhatay jaarkay ugu salaan maamadii ugu salaan adduunka ku jecel marmarka waa iska ooyaa waa noocaas waatahay aad baa mahadsan tahay waxaan rabaa inaan heesta ku xigta soo qabto iskuul gaalis baa leedahay heestan of course waxaan u heesay gabar aan isla socon jirna waagaa iskuulka dhiganay 2011-kii yacni waa isjeclaan jirteen aada isku jeclaan jirnay nolol fiican nolaan soo dhex martay waan kala tagnay oo la guursaday marka yacni waa ku amaanaysaa haa waan ku yar amaanaa keligeed maaha laakiin waxaan amaanaa kooraska waxaan amaanaa wax gabdha iskuulleyda dhan laakiin faask hore ayadu ka yara sheekeynaya hadda waa laga guursaday miya gabadhii waa laga guursaday gabadha caafimaad dhashay gabadha still in the process waxa waxaad macnaha waxa sugeysa marka la soo furayo wala soo furay wala soo furay oo chance kuma ka faa'iideysan marka uma ka faa'iideysan wixii calafkaagu una helaysa marka yacni markii la soo furay farxad ka qaaday waa isku soo noqonay mar labaad markii la soo furay haa waa isku kaansanay waa isfahmi weyn hadana qof walba waa kala raaxay waa taa aad umaadsantahay heesta ku xigta rabaa dabcan inaan heesta school girls yo goisti daw show wanaagsan to all my school babies haramia nation yaman ni ghost school girl ndio maana nakutaka school girl ndio maana nakusaka school girl liko siku ndakupata school girl wallahi nakudata school girl ndio maana nakutaka school girl ndio maana nakusaka school girl liko siku ndakupata school girl wallahi nakudata mama nzi wananisaka huku mimi nikiwatoka si eti ni mwakata kwa player nimechoka na jua when is school girl tena when is cool girl I love you baby boo I know you love me too all I wanna do is I wanna be with you come baby girl unidunge me hug uone nina swag hadi mzee ya nimesaga my best wanna die eti me ni my drugs alafu facebook pics zangu wana tag mi si wajui si watambui spiritual pia labda si waoni school girl ndio maana nakutaka school girl ndio maana nakusaka school girl liko siku ndakupata school girl wallahi nakudata school girl ndio maana nakutaka school girl ndio maana nakusaka school girl liko siku ndakupata school girl wallahi nakudata mama mstari naandika kwa stage nimefika mike nimeshika na spin madakika mdogo mdogo na banjuka maheta na wakata hiyo ni hakika siku kadhalika form nimechora design ya duara school girl na nikera mresh wangu jeni bikra kweli wameparara nimekambia shara uzito na imara wakata
wakicheka nime lost. Mi ndiye ghost, mi uwaga most. Na park uko east, kule si office. Njaro za mabeast, wengine ni uchoose. School girl we ni fast, usichoose kuwa last. Last, last. School girl, ndio mana nakutaka. School girl, ndio mana nakusaka. School girl, iko siku ndakupata. School girl, wallahi nakudata. School girl, ndio mana nakutaka. School girl, ndio mana nakusaka. School girl, iko siku ndakupata. School girl, wallahi nakudata. Hey ma, kazi kutu sema. Vipofu kwa uivu ha tuna. Love is blind wahenga wali nena. Simoni mwingine ushani teka. Kwako nakubali mima teka. You're my number one, yeah. Baby be my girl, yeah. Never gonna stop. Give me love, give me love, give me love ma, yeah. Give me love ma, give me love, give me love, give me love, give me love ma. School girl, ndio mana nakutaka. School girl, ndio mana nakusaka. School girl, iko siku ndakupata. School girl, wallahi nakudata. School girl, ndio mana nakutaka. School girl, ndio mana nakusaka. School girl, iko siku ndakupata. School girl, wallahi nakudata. Taasi kaga soo noqono goosti Saleeban Maxamed Somali oo ah fanaan yar oo soo baxay oo barnaamijka igna show caawo martii noogu anigana waa ku faraxsanahay inaan yar oo disidan intee loo qodo baan ku leeyahay dadka sawaban dawo xibe sadex qodob baad ugu heestay. I never expected ka kam feeling na such opinion in cinecid isma amin sanayn waxa jira saaxiibo badan idii jireen music kuma fiican iska dhaaf. Maya, waa bentad adduunyada bini aadankaaga fiican oo aan intaan dad wareysanayay waa ku fiican bentood maxay kuma wanaagsaneyd? Kuma wanaagsaneyd. Weliba saaxiibay igu soo dhow dad waxaa maqlay ku dhahay aad iyo aad u fiican tahay isma dhihin kursigaana ku soo fariigsanay gobol England la soo dhaa weligaad arkay wallahi bilaa beeg ma ka soo baxaysaa. Of course aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aad tahay bentood bini aadan ilaahay abuurtay oo ka cod fiican oo ka style fiican oo ka muusigaaga waa la yaabay waa beentoodii been kuu sheegay waxaad iga warantaa stylekaaga markaa u soo noqono heesaha bal iga waran madaxana waxaad u soo samaysatay si yaro rastarasto iyo baan maqli jiray mugti magaca rastarasto haye Soomaalida dadkeen waxaan ku xunnahay too judgeyan hanay it's just 21st century aku jirnaa waqti oo cusub oo style any style can do darajje xana iska darajje xana iska gashanaysa opinion kaaga style kaaga ani after all waxa qof oo waske waxaan jeclahay weeyaan design kan aad waxaan ku urtimihi saddex qaybood baad ka dhigtay kaas aad ku goysay hadana halka saraad ka goysay hadana in yar baad taas soo xidhay hadana wax yar aad baad ku xidhay inta kala waa dabtay dib baad u xidhay iga warar sheekadan halka ka soo min guursay waa isku ka keenay oo isma dheera daa quruxsanta ama qof igu og xitaa malati maan kofida iska gashita maadaama isiliyan joogo oo waxaan la dayti ma habaa waxaan ku taafray barnaamij of course aad tumaa inda ku furay yaa adigu jeeda aad ku ah aad istiraahda stylekaas ku tahay kulli waxa aad u rasta iyo mar hadaad maqashid maaragtay jabeekiyan jabeekiyan iyo kenyan kenyan iyo ay rastarastada ay waxaas yaa jeclaa jeceshay oo ina ku diito ka keentay filinkan wallahi qof oo personally adiga karo male ay create ma fanaaniin taanka iyo deemeelahaas marka kor loo baxo hadaan loo kor migos dad la hada darad amal qof ay dhahay wariya timaaga migos yaas ka dhigtay waa group spada socdaan oo kulligooda wada rastay leeyihiin Mareykanka waa USA ay ka socdaan marka yani designkan waa design hadda daah laga soo qaaday oo pro ah waxaaba laga soo jeeday waqtigeena waqtiga cusub waxaa jeclaa la waliba kalarka casna dunka uu jeclaa kalarka casneed kalaradana jeceshay miya qof aan jeclaa jecel yani saaxiibta baa jecel ha saaxiibtayna ma dhigir qof oo jecel oo
warwaxna walba tahay baan kuuli hadiiba gabadha aad jeceshahay dharka ay jeceshahay aabad usoo xidhatay oo tv-ga lasoo fadhiisatay annaga laftirkeega logooyinka iyo meelahan iyo tv-ga meelaha dhan wada asaxsaan marka wallahi horta wax noolbaatay gabadhi waaba ina daawanaysa anaguna de waa inaan kuu salaamo markaas magaceeda ma sheegaay waa qof hadda isku cusubnahay weli isma fahmin ma dhihi kari way jeceshahay ma dhihi kari aad u jeclahay laakiin waa qof hadda sheekadii waxay ku soo wartay qof aaday isbaray waa isla soconaa of course marka yani waxaad diyaarinaysaa qaabkii mugtay dadka inta badan hindiga daawada dadka filmaanta hindiga daawada baa waxay idhahdaan qofku waxaan rabaa inaan barto waxa uu jecel yahay waxa uu necab yahay cuntada nooco cuno dharka nooco xidho marka adiga ore dharkii baad ka sii bilow warnii wax noolbaa tahay waa tahay qaybihii dambe ee dabcan barnaamijka ayaynu soo gaadhnay heesaha heesood baad leedahay ilaa ay ku dhawaadadii labaatan iyo saddexdan heesood tii ugu horeysay aad fanka aad istiri kusoo galay inkastoo aad ugu tiri niyad ja badan baa leegu riday fanka kuma fiicinayd heesaha kuma fiicinayd waxaan kuma fiicinayd waa been waa ku fiican tahay hortii ku niyad jabin qofku wuxuu jecel yahay midda kale dee waxaan kuu sheegayaaba go-aankaaga wax reerkiinaad ka hadhay oo iskuulkaygi baad ka hadhay oo noloshii o dhan baad halka iska dhigtay waxaad istiri fanka waa inaad meel saartid iyo muusiga marka ayay ku niyad jabin waa been waa fiican tahay horu soco waxaan keesi kuugu horreysaa rabaa inaan amxiitay heesta ugu horreysa waxaa la dhihi jiray veve maxaad jeclaan lahayd oo maadaama aynu qaybihii dambe ee barnaamijka soo gaadhnay waxaan jeclaan lahay everybody qof walbuu noqdo dreamkaa leedahay weligaa ka istaajin boloni ha noqoto basketballka ha noqoto ciyaaraha dhansiga ha noqdaan heesa ha noqdaan talent is better than any other thing maanta isma dhihin wallaahi bilaabeyn ma sheegay rtn weliba england shuwaas oo ag fadhiisanaysaa waa ag fadhiya so anything is possible keep dreaming dream big aad baa u mahadsantahay aniguna waa ku faraxsanahay inaan barnaamijka aan todobaadkan aad marti iigu noqotid adigoo ah fanaan daa'iro soo baxaya gosti saleebaan maxamed somaale ayaa laydhaha dabcan wuxuu ku dhashay magaalada boorame ee somalilan waa tahay aad baa ugu faraxsanahay dabcan aniguna inaan caawo halkan ku kulannay marar kalena waa kulmaynaay haka niyad jabin inaad yani waxa aad ku jirtay haka niyad jabin tv kasta waa tegi kartaa annagoo nagu soo noqon kartaa meel kasta waa tegi codkaagu waa fiican yahay muusigaagu waa fiican yahay stylkaagu waa fiican yahay horumarna waad ka gaadhaysaa insha allah bismillah kare anaa ku iri oo kugu tufay maadaama aad saas dad badan ku hanjabiyen ku dhahda muusig kuma fiicinid waxaan kuma fiicinid waxaan kuma fiicinid hamigaaga halka aad rabtid insha allah halkaad horta jeceshay inaad ka gaadhin waa sanadkayga toddobaad oo musical maya yacni halka heer intee leeg baad rabtay inaad ka gaadhin ilaa iyo cirka I have no limit qofkee jeceshay inaad qofkaas aad adigii qofkaasi magacinu sinmo adduunka ama cadaan ha noqdo soomaali ha noqdo kenyaan ha noqdo fanaankee baad jeceshay soomaali aan sheego juba camal oo weligii iska daalin muusiga wado xagga soomaaliga waxaa rabtaa inaad juba aad magaca saas u weyn inaad yeelatid ofcourse saa jubo inaad noqotid mayo anaa kuli waad noqonaysaa maasha allah cid kale bay naga dambaba u baahninba waa tahay daawadayaal barnaamijka eglan show oo toddobaadkan igu marti ahaa saleebaan maxamed somaale oo ah fanaan yaro soo baxaya dabcan annagana aan garab taaganahay mar walba inaan fanaaniinta yarere soo caan baxaya aan soo saarno intaasaan kusoo gabagabaynayaa dabcan heestaan idinkaga tegeyna hal isaa la idhahdaa heesta hasla waa waqtigaa dhibka igu dhib badneed oo ciddaan kasoo soomaali ay maadaama heesayga dhan waa sawaaxili gataa waxaan ku bilaaba soomaali hees walbasawaaxili waaye waa weliba waxaan la dhex deganaa dad addoon aan dhex degay meel oo lacagaan dhiibeyn rent aan degana free aan ku deganahay chiefka 500 loo geynaa 3 guri aan qabsadaani aan lahay alwaxyo yaraa usuubinay oo adoona lacag kasii qaadanay chiefka lacag loo sii geynaa saas ahayd aan ku noolay marka heestani hadda waa sawaaxili balway heesta in yar iga maqashay maya caadi waxaa iga maqashaysaaintaynaan muusiga u gudbin oo aynaan muusiga dadka u waxaan rabaa codkaaga dahabiga maadaama cod dahabiga leedahay inaan inoogu yara qaadin waxaal hasla waaye heesa quseyso dhibkaysoo maray waxay ku bilaabanaysaa
Aha. Ni msomali mwenye mali nikitoka Dandora mishoni nishachora kando yangu kuna Sara amedunga masahara na jaribu algebra nipate extra era. Msupa unasemaje hizo mbana? Excuse, mimi nakujua ide kunicheki juu chini kujitoa wale haina mbrr cha nitapata. Kuna yule atanitaka vile niko, kuna Babra, kuna Clara wakiringa sana pia kuna Ifra. Waa tayad ba umahadsantahay dabcan heestaasi waa hees oo xiliya waxay ka sheekeynaysaa nolosha Suleiman Maxamed Salman iyo dhibaato badan uu soo maray ayay ka sheegay oo dabcan aniga ba xataa markaan wareystay markii aan la qiirooday le ooyeybo ilma iga soo daadatayba aad baan ugu xumay walaal dhibaatadii ku soo martay ana u faraxsanahay dhibaatadii soo martay in ragayga dhigtay asumaaha annoo ku faraxsanahay maasha Allah baa maasantahay waa tahay barnaamijkan barnaamijka xiga inta aan ku kulmayno anagoo isku duuban waxaan leenahay nabadgelyo iyo heesta hasla daawasho wanaagsan Muharram Mia representing tuna haso yaman ni ghost Ni msomali mwenye mali nikitoka Dandora mishoni nishachora kando yangu kuna Sara amedunga masahara na jaribu algebra nipate extra era. Msupa unasemaje hizo mbana? Excuse, mimi nakujua. Kunicheki juu chini kujitoa haina mrcha nitapata. Kuna yule atanitaka vile niko, kuna Babra, kuna Clara wakiringa sana pia kuna Ifra kupiga steps kuangukia baraka kushukuru Mola kuendelea na kuhustle tafadhali siwaombi mini hustler kuwahoka ni blanda mini hustler mini hustler kuwahoka ni blanda mini hustler tafadhali siwaombi mini hustler kuwahoka ni blanda mini hustler mini hustler viatu zimepacha yani zimechapa mfuko ina pancha toto amenihanda nimebaki na wanda nikiwa juu ya mashada na vutia nyaru waju anado ile mbaya simu yake ni mteja jo pia jeshi kunilenga zi sikuwa nimekuona kaliendaje ile waya juu leo nahitaji ile mbaya kuniachia macho kutembeza kiatu mtapeli on time niaje kama jana unatakaje ni salamu sawa songa tafadhali siwaombi mini hustler kuwahoka ni blanda mini hustler mini hustler kuwahoka ni blanda mini hustler tafadhali siwaombi mini hustler kuwahoka ni blanda mini hustler mini hustler nenda kujibonda ugali nyama choma na kumbuka vile mother alikuwa ananijenga smart. Hii ni dedication na thank maparo kunipea hii education. Saa nisha shiba minendelea kuhaso kugotea mabeste alafu minajitoa kufika bezi ya blacki kushika veve faster kabla watiaji wajaleta madisaster juwa wife dream kuzisoka madasta na vuka mtaani natuliza na mahasla mahasla ni mahasla tafadhali siwaombi mini hasla kuwahoka ni blanda mini hasla mini hasla kuwahoka ni blanda mini hasla tafadhali siwaombi mini hasla kuwahoka ni blanda mini hasla mini hasla representing Islando yaman it's your boy again ghost halkani waa RTN